su-aasha ugu horeysa waxay inta badan ku saabsan tahay dadka xanuunsanaya wax la xiriira. Qof hadduu xanuunsanayo oo dhakhtarradu ay caddeeyaan inaanu qofkani suumi karin, gaar ahaan dhakhtar muslimi caddeeyo inaanu suumi karin, laba arrimood wey. Qofka aan suumi karin hadduu dib ka qallayn karo, waa furaya dib u ka qallaynaya. Dib haddaanu ka qallayn karinna muxuu samaynaya? Fidyu bixinaya. Hadduu fidyada awood u leeyahay oo dee dhaqaaleedii haysta de, haddaanu fidyadana haysan suumina karin, maxaa ku waajibaya? Waxba de, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wusaha.